suuqa ganacsiga ee waaheyn ee magaalada Hargeysa dhammaantood waa ka wada dareysanahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa oo inaan waqtiga awgii mas-uuliyiintii ugu horreeyay xildhibaanadana waa ka hadleen dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo boqolkii sannadood ugu dambeeyay dhismayay oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacad ah uu ku baaboo oo ay balaabateen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax wali weeyey. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran ilaa shalay. Waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelano gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu ugu gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku cayrowday waaweyn yaryar ganacsato hoose intaba suuqa Hargeysa shalay aniga wasiirbeyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulanay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaan galabtii xiriirnay shalay maqibadii shir baanu yeelnay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay shirna wada lahayn wasiir beyne iyo guddoomiyaha maqluubuna ay nagala soo qayb galeen. Shirkani keenay saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalka iyaga saddex shaqo ayaanu qaban. Waa kow lacag 11,700,000 oo luqadda bangiga adduunka la yidhaah hashis ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono sida uu sibeelaba hadda yidhi baritada loo shibi doono akownada kala duwan guddiga gurmadka suuqa waaheyn. Taas baana khaas loogu talagalay ganacsatadii aanu maanta la shirnay. $2,000,000 ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ay u bixin doonaan dowladduna federaalkuna $1,000,000. Waxay isku noqonaysaa lacag $15,000,000 ah ayaa insha allahu ugu yaraan $2,000,000 iyo $2,700,000 oo inta dowladda ah berri laga bilaabay ay gaaraysaa $2,000,000 kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan sidaa maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay iyagaan u yimi doona 3-4 gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha allah. Isugurashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayaan iyo beledweynada. Marka waa markeeni innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Soomaaliland kasoo jeeda wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaa ee aanu ku biirin karno maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay. Waanu dadbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan nin traditional luqadda la yidhaahdo saaxiibadeena mar walba carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeen in suuqa weyn ee waaheyn uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa ganacsatadina awlila ay helaan intaas uun kuma koobna. Laakiin waa horudhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda. Laakiin shaqa ay noo taalla waa inaynu halkaa dadaalka ka sii wadnaa una gurmanaa sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaaran ayaynu insha allah ka shaqayn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in lawada qabto waa muhiim waana fiican tahay. Saddexda, gole inaynu guddi ka samayna golaha shacabka ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuna isku noqdaan dhowrka qof baa ka mid noqonaya aqalka sare sidaasi leeg iyo qolyahayba xukuumadda. Marka guddigaa saddexdii dardaar ee dowladnimadeena ka socda inaynu samaynaa waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ha dhicin ha dheeliyin weli ha dhisno soo ma. Marka wanaagsan tihiin afur wanaagsan.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.